مادام الصومالية عقد صارته وضد النبضة الديمقراطية دا تدل على دب الرسكا وحاجة يشرع أساسيه أو إليه ضدك الدولة دا شرع جاسي ودستورك محو دستورك مهم ويهي مادام ويهي هشيز بلشو دستورك وحو معمولة يا نلاشينا وحكستا لقبل لابو حقوق دينا حق نلاشة وحبرشدة أما كغيب جلك سياسة دا إلا حرية ده الدين تا أما هذلك إيه وليبا واجبات كنصارا حدي أن هاي موادينين تا سيدو كلا دستوركو وحولي ده بدأ وآصيا حيرركا إيه مباديدة هاجية نظامك إيه شقد الدولة دا صوماليا ملاذا هاي دستور لغسو بلابو كون سقال بقولي لحدنكي صوماليا وحا أيالتي سدح دستور لبا أحدي إيه هال دستور أو كميلقار أح كدب طبان إيه سنة أو علاد أح dastuurka federaalka ee kumeelgaarka ah ee la qaatay 2012kii ayaa guul weyn u ahaa isbeddelada dimuqraadiyadeed ee ka socda Soomaaliya taas oo wadada u xareysa dib u soo kabashada iyo xasiloonida dalka dastuurka kumeelgaarka ah wuxuu Soomaaliya ku qeexayaa in ay tahay jamhuuriyad federaal ah madax banaan dimuqraadi ah oo ku dhisan cadaalad bulshadeed wuxuu damaanad qaadayaa in dadka oo dhan ay xaq u leeyihiin matalaad ay ku yeeshaan nidaam dawladnimo oo loo wada dhan yahay kala soocida awoodaha waxay howlaha dawladda u kala saareysaa saddex laamood sharci dejin fulin iyo garsoor dastuurka kumeelgaarka ah waxaa ku socda dib u eegis si uu u noqdo astaan wanaagsan oo ka turjumaya aqoonsiga iyo himilooyinka dadka Soomaaliyeed waa maxay sababta aan ugu baahanahay inaan dib u eegis ku sameyno dastuurka kumeelgaarka ah dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah waxaa ku xeeran dhowr waxyaabood oo muhiim ah sida maqaamka magaalada madaxda Soomaaliya iyo kala saarista awoodaha iyo dakhliga ee u dhaxeeya dawladda federaalka ah iyo dawlad goboleedyada xubnaha ka ah dawladda federaalka ah meel marinta dastuur joogto ah oo aan kumeelgaar ahayn ayaa waxa ay muhiim u noqon doontaa xasiloonida xaaladda federaal ee dalka hadaba yaa qayb ka ah dib u eegista dastuurka dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah ayaa ah mid loo wada dhan yahay oo furan si taas loo gaaro baarlamaanka federaalka ah iyo golayaasha baarlamaan ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradda dastuurka iyo dhigeeda heer dowlad goboleed iyo hay'adaha kale ayaa si wada jir ah uga wada shaqeynaya iyagoo wada tashi la sameynaya bulshada Soomaaliyeed sideen ku heli karnaa dastuur kama dambays ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa diyaarinaya qabyo qoraalka wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah wax ka beddelkaas oo ku salaysan wada tashi lala yeeshay qaybaha siyaasadda iyo dadweynaha intaas kadib guddiga baarlamaan ee isku dhafka ah ee la socodka hirgelinta dastuurka ayaa dib u eegis ku sameynaya qabyo qoraalka wax ka beddelka wuxuuna u gudbinayaa baarlamaanka federaalka ah in baarlamaanka federaalka ah uu dood ka yeelanayo kadibna ansixinayo wax ka beddelka ugu dambeyntii dastuurka Soomaaliya ee la ansixiyay ayaa dadweynaha loo bandhigayaa si loo meel mariyo anigu qayb ma ka noqon karaa geeddi socodka waxaad qoraal u diri kartaa hay'adaha u xilsaaran hawshan adigoo u sii marsiinaya ciwaankan info@moka.gov.so